garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo loo yaqaan Napoli ayaa shalay duulimaadyadii caalamiga ah iyo kuwii maxalliga ahba uu ku yimid dib u dhac kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ka da-een roobab iyo ciriyaamo wada socda kuwaasi oo kala qeyriyay cirka iyo dhulkaba. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa war qoraal ah ku bixisay dagaaladeeda baraha bulshada waxay ku sheegtay in aanay suurtagal ahayn in garoonka diyaaradaha ee Napoli ay kasoo degaan ama ka hadan diyaaradahoodu isla markaana u dib u dhac ku iman karo duulimaadyadii caadiga ah maadaama aanay cimiladu wanaagsanayn. Dib u dhac ku yimid duulimaadyadii caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee gudaha dalka Ethiopia ayaa soo dedejiyay baahida loo qabo garoon kale oo laga dhiso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. War kooban oo kasoo baxay xukuumadda Ethiopia ayaa waxa lagu sheegay in la dhisi doono garoon kale oo ay yelanayso magaalada Addis Ababa, kaas oo aan si rasmi ah loo shaacin waqtiga iyo halka laga dhigayo midnaba. Shalay duulimaadyo badan ayaa ka deegay garoomo kale oo ku yaala gudaha dalka Ethiopia, halka kuwa kalena laga dejiyay gobolkan Geeska Afrika meelo ka mid ah.